ذهب لموده هو تدك اصل ياوي سانيو وا واحد موده اني خلدبانمده انغا نو ديبين واي نسارين يغ ودنهاس اي كعدينيانو رواقدا اسكيغه جيرتو يو واخا نمعدا اسكيغه جيرتو كو امان غليميه وا الله لا واخا سميه غرمايو نا الله لا نا تام برتان هودي لغي بلايي غي نيو هدي ناغي ما خا ايمانكي كقاريف سنكه ميد ولبو خروسا تاكسي ii soo dir oo casho ii qaad oo habeen hadaan korno habi labaad iyo hadba istax way gabadha ugu wadaysaa na waxa tahay baadi intay booliyowday waraab bukaysay waxa tahay beenta yartii u baday dhimirka balameeyney adaa bilan heede haweenu bidhaansan intay maher beena aroosiyo bilaasha macaan ku bacsiino ayaad gali bool yar waxaad 20 saafka uga jaray sanad guuradeed ha 20 haddii doonan tahay ma saaxib qarinayaa ma uyu walaal dan wax la nashay ma baaqana waa iska dhiganayaa waa iska dhigan haa ilaa ma 20 ma waxan ka soo baxay salaam aan tarqabay bishan bay ku been habi waxan doonay ma taqaana saaxibada saarakii ma bariyaha arag haye yadiina soo bixi wayday telefoon u bay igala soo hadashay anoo waxa sleeman sabaray isuga dhigo inta sababa uu garaacay ka furto ardayda jaamacadda ay buuxdo lacag dhan marwaan ku waa ku yimid kaabluu ka soo baxay hadaba waa laba farood oo kaliya waa xiray hal farxad tan ku qabanay waa xiranta hoosha wa dhameystay hooshan kuwana iga badan warna dar baadhi baan tigi yaa saasa loo ninkii yaa walaal ka fiican aku gurur korto way farbadan yi gur xeyraan baa jiray gur xeyraan badi badi ku dhufalay ila mid lagu cabiray jirtee badi badi ku dhufalay haye mid baa waxa jira dabdab ku qabo naar naar baa jiray dhab lamooda dibayna adeer ilaahay tahriibti anigu ma tahriibinay adaa hadal ka saari karo wad maxad u dhaleysi markoo hore aad soo lugaynaysaa dadka shaqaysta oo markoo hore war anadeer daan iyo nada hada tahriibta ma aan ku dhimaad magafa haysta you see deen adu doono anoo ha dig telefoon kan iyo horta in isbarane magaca ana mayo muuye cali ya mayo muuye cali iyo waa waxa uu saaxib ninku oo waxa magaca oo gurshiniya madu ha maqof qof ma had inaan baa gursanayaan aad tii hay maqof nool baa gursanayo noocaas waay maranahay fanaani baa imaanaya maashi waxaan doonayaa aad ugu farxiyo maxay noqotay maxay noqotay lacagta waxay noqotay $1000 nina weela balansana yaa $1000 kun maxay ah taa $1000 ma $1000 ah miyey oo kama guriga dhisanaysa gabadhu chow bar tidayga saraki rodiga yo aynu tagene abdiqani inama warintisidi demya forsan karaya aynu xaq saran kugu qaba ha maya hada hoos xaq hoos ku istaag adiga fiican ma leeyahay dadita forso sayah tiftihi miya dahab la muda dul qadba nayo hada dabahsana يا حبيبتي يا ذهب لمده